ururka dhiirigelinta Himilo oo ay magaalada Ceyr Gaabo ka aasaaseen saddex hablood oo dhalinyaro ah ayaa habeenimadii xalay munaasabad lagu dhiirigelinayo dhalinyarada gobolka Sanaa ku qabtay hotel Sanaag ee magaalada Ceyr Gaabo waxana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada wadan iyo kulmiye aqoonyahan iyo badiba dhalinyarada magaalada Ceyr Gaabo waxana ugu horeynba halkaasi faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha loo aasaasay ururka Himilo gudoomiyaha ururkaasi Hinda Jaamac iyo Maariya حسن او ururkaasi ka tirsan kooxda la dhahay Himilo motivational team waa kooxda dhiirigelinta Himilo halku dhigeeyay waa dhagar qabada la rajaynayay inta noqon lahayd noqon dhiirigeliye dhisa Himilada oo ah ujeedadaanu aasaasnay kooxdan kooxda waxaan aasaasnay bishii 3/2017 ee waxaan soo bandhignay bishii 8 alxamdulillaah rabbil alamin way qabatay wax qabadii way qabatay si dadban iyo si guud ahaanba haddana kooxdan kuda kala kooxdan waxa asaas saddexdeedan kabdhooda aniga ah gudoomiyaha kooxda Hinda Jaamac Maxamuud Maariya Xuseen Xasan iyo Khadiijo kooxdan waa koox isku taagtay dhiirigelinta dhalinyarada dhanka leh iyo waliba wacyigelinta dhalinyarada dhankooda yar yahay oo isku dhiibtay caqabadaha soo kale ujeedooyinkii uu asaas u aweynaan waa asaasnay kooxdan ayaa waxa ka mid ah duruuf loo qabo iyo inaanay kooxi ka jirin noocan ah gobolka dadyoga guuleystay isweydiis waxyaabaha ku guuleysteen fursadahooda ayay daafureen sidoo kale waxay qariyeen caqabadahooda markasta aad bilowdid isbeddelka nolosha markii ugu horeysa aad bilaabaysid inaad naftaada wax ka bedesho waxa imanaya khalalaad khalalaadka laakiin maxaa la rabaa inaad ku saxdid inaad wax wanaagsan ku saxdid waayo dhamaantiin waxaanu nahay bil aadan markii ugu horeysa ay hadaf nolosha ka yeelanayno waxa loo baahan yahay inaynu adkeysi aynu sameyno sidoo kalena waxa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay aqoonyahan iyo dhalinyaro kala duwan kuwaasi oo si isku mid ah u soo dhaweeyay ururkan Himilo marka laga hadlayo motivationka ama qofka la dhiirigelinayo adduunyada markan ka hadlayno waxa ugu qaalisan waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa saddexda dhalinyarada oo istaagay bulshada inay wax ka beddelaan go forward baan leeyahay hambalyo aad bayna salaam aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa waxqabadka ay ka wadaan gobolka Sanaag iyagoo weliba jaamacad ka dhigtaa magaalada Boosaaso waxaan rajayn doonaa gabdhahaasu inay u noqon doonaan gabdhaha kale oo hamiga iyo leh oo sida u soo saaraan hamigooda in waxaan aad iyo aad ugu farxaa oo dhalinyaradeena reer Sanaag runtii aan had iyo jeer ku guubaabiya oo hoolkayga yar u siiya oo kii aan arkaba ku yiraahda hadduu meel qabanayo boora ma tegiyo Boosaaso qabanayo ma metishid naftaada ee waxaad metishaa gobol dhan mustaqbalkii dalkaatiin especially mustaqbalkii Sanaag baatiin gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka xisbiga muxaafidka ee kulmiye Cabdinaasir Axmed Haaji Aadan iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Maxamed Jaama Xasan Daadey waxayna si isku mid ah dhankooda u soo dhaweeyeen ururka Himilo oo leh hablo doonaya dadkooda inay dib u geliyaan hablo garaadkooda sareeyo sababtan waxay taamiyad garanaysaan qoyska Soomaaliyeed wuxuu ka aasaasmaa hooyada haddii hooyadu ay baraarugsan tahay waxay keenaysaa bulsho ama ilmo wanaagsan oo hadhowto dalka wax ka bedelaya waxaynu ugu dhiirigelinayaan maanta fadhi idinma yaalo kaca oo Britole sidii aad wanaag u gaad lahaydeen ama aad dadkiina ugu gaad lahaydeen because khalifatul fil ard baatin aad Britole nolol cusub u samayn lahaydeen maanta fursada ka faa'iideysta horta waxaan hambalaynayaa saddexdan hablood ee qaaliga ah ee jaamacadaha waliba xagga caafimaadka inoo dhigta oo Boosaaso inooga dhigta fakarkan quruxda badan ay soo bandhigeen ayaan horta hambalyeynayaa xalibaan waxaan dhageystay in musharaxa madaxweyne ee xisbiga kulmiye isagoo meel alle baday joogaba wuxuu yidhi waxaan wadaa madaxweyne reer galbeeda iyo madaxweyne ku xigeen reer galbeeda oo aan hore u dhicin taas anagu waxaan islaantay madax waxay u tartamayaan Soomaaliland oo dhan laakiin hadday yiraahdeen Soomaali waxaan u reer galbeed baan wadanahay taanan reer galbeed reer bari baan nahay bari iyo galbeed dawoona kala qaybiye laakiin anagu Soomaaliland oo dhan baan wadnaa inaannu madax ka noqono ma wadno koox kale isbeddelka ka qayb gala dhalinyarada daatiin anagu waxaan wadnaa isbeddel dhaba oo gobolka Sanaag soo horseedaya barwaaqo barwaaqo ma aha beena codkiina
تكو عاوية إن أتقبل كسنة كروم رسان سيدها بلا أسرك كنانا تكي مناسبة دا سيدي ري قلين تاهايدنا وحا هالكا سيحبنا أوركو شهادو إن شرف كو ماموسين قار كمي دا مسوليين تي يحبني هي كلاية كسو قيب قلين مناسبة دا سي عبد الرحمن أحمد الاسر ستار تيفي مقالة دا عرقابو.